ada wasta suudaani horta runtii isbitaalada magaalada ku yaalla way badan yihiin aqallibada sameeya dalka ku yaalla guud ahaan gaar ahaan magaalada muqdisho dad hadda aan xirfadooda dhammaystiran tahay iyo kuwa aysan dhammaystirnayn labada way dhici karaan dhammaan qalliimada waa la sameeyaa qalliinku marka la sameeyey inuu guulaystay inuu ahaa midka saxnaa inuu yahay maxaan ku irahdaa ma mudnaa qofka in la qalo arrimahaasu qal waxay u baahan yihiin in dad kale ay ka jawaabaan laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa inay qalliimo la sameeyo dad badan oo soomaaliyeed lagu badbaadiyo qalliimada laga sameeyo dhammaan magaalooyinka muqdisho inta badan waa sax waddanku wuxuu soo maray waqti xaaladu aad u adag oo keliya emergency bis laga jawaabi jiray qof xabad ku soo dhacdo qof maxaan ku irahdaa baawar shil la guddoomo inay dhakhaatiirta keliya ka shaqayn jireen gobol yaraayeen dhakhaatiirta shubaalistayaasha ah ee shaqadan qaban kara hadda alxamdulilah number badan oo xakiimad gudaha dalka dibadiisa kulligood iyo jaamacadaha gudaha ka soo baxay wax badan ayaa dalka ka qabtaan berigii hore waxaa dhibaato ka jirtay haddaad og tahay suuxinta laftarka dhibaa ka jiray anestesia dhibaa ka jiray waxaa dhib ka jiray qalabka waddanka yaalla ee equipmentska dhibaa ka jiray alxamdulillah adduunkood waa isku furmay wax walba adduunka geeskiisa yaala halkaana la keenaa tababarada ay dhakhaatiirta samaynayaanna wuu sii badanayaa alxamdulillah marka waxaan aaminsanahay waa laga sugay waqtiga emergency-ga hadda waxaa la maraya elective cases qof inuu yimaado uu yidhaahdo dadka qaar ee qurux dartiis ee qalliimada qaar u galayaan waa aragnaa oo laga soo gudbay waxyaabihii basic ah in laga soo gudbay waa ilahay mahadis guul la gaaray waayo welina wax waa dhiman yihiin sababtoo waxaa dhiman qalliimadii aadka u waweynaa oo transplantationka loo yaqaano xubno in lasu bedelo in la gaaro maxaan ku irahdaa dhaqaati qalliimo waaweyn oo dhabarka lagu sameeyo ama wadnaho kale laga saqeeyo inkastoo hadda waxyaaba qaar jiraan maskaxda laga shaqeeyo wax fara badan a dhiman waana insha allah waxaan aaminsanahay sida ay hadda dadka guryaha guryahooda u dhisanayaan ayaa haddana bahda caafimaad kale waxay horumarinaysaa inay iyagana ay gaarsiiyaan dadka horumar wanaagsan oo la taaban karo insha allah qalliimadan doctore marka dadku waxay isweydiinayaan waxaa la soo maray xilli nin walba hooyadiis ay caafimaad qabtay ee iyadoo caafimaad qabto cudur iyo dhibaato kale haysan ti ilaahay ay u timaatay oofsato aabihiis walaalkiis in xabado ku dhacdo jug kale gaarto ay u gala qallin caafimaad mahan oo si kale u geli jirin inta badan aa la soo maray inkastoo fahamku yaraay oo iyadoo xanuunaas loo dhimanayo haddana aan la fahansanayn hadda maxaa soo badiyay marka qalliimadan waxaan dhihi karaa dhowr sababooda soo badin karto waa marka koowaad dadku marka horento dadku baadiyaa la joogay waxaa laga yaabaa qofka iyo qofkan kala farqiga u dhexay meelaha ay degayeen ay kala fogaayeen oo warbixinta aysan koobneen hadda warbixintu way kooban tahay isbitaal kaafid ay weydiisa bishii lasoo dhaafa meeqa qofaa la qalay oo isbitaal kale aad tagtay sidoo kale way helaysaa xogta horta waxaa aaminsanahay in xogta la helay number one inay kuka tahay number labo dadka qalliimada samaynayo iyo kalsoonida lagu qabo qalliinka laftarkiisa inuu wanaagsanaaday wacyiga dadka inuu wanaagsanaaday laftarkooda oo qofka hadda waa aragtaa qofka ku imaanaya gabaraa ku imaanayso xamiitida dhagax ugu jira cilaana u saaran uu imaanayso waxay ku dhamaanta in la qalaan rabaa aan waxay ogtahay berina inay baxayso xafadeeda aadayso soo marka kalsoonida qabtaa waxay ogtahay gabdho badan iyo dad badan oo qaraabadeeda la ah in la qalay ogtahay marka taas laftarkeeda waxay dadka ku sii dhiirinaysaa inay qalliimada ay aadaan waxaa kalento dhiirinayo oo badinayo aaladaha wax lagu ogaanayo in qofkan probleem qabo ayaa soo badanaya iyada laftarkeeda taas waxay ka tahay qeybta ugu dambeysa waxaa waaye in nolosha ay sanitary life aaday oo dadku ay noloshii stable yihiin degtay oo xanuunada gobolkood waxay la socdaan nolosha qurxoonaatay la socdaan sidaad ogtahayba marka waxaasa marka laisku daro waxay keenayaan numbarka qalliimada ee la sameynaya inay aad u bataan taasaa keenaysa waata hadda kaala hadle aan ku dhahay dadka gobol isbitaalada waxay imaanaya inay isqurxiyaan aadiyoaad macnaha waxay caddaynaytaa marxaladii emergency-ga iyo waa arrin lagu farxo oo maaragta muhiimadeeda leh ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydyahaaga maaliyadeed